maxaa ka jiro in naag aamina macuul la dhahaya aa guursatay aa ila guursatay aan ma naa guursada haa ana haa adiga naftaada yaa xoolaad ba teemaadaadada ani waxaan ku su'aalay aflagaadadan waa ceeb aniga odaygaygaa tahay kuma aflagaadaynaayo hay aflagaadaynna adiga aan ma naa guursa oo adiga ku qaba oday cabdul waxbaha ku soo celcelin hadalka ballanteena waxay ahayd inaad ila guursanaynin ma guursanaag a'uudu bil marka haddaad saal ugu gubanaysa waxaa jiro yahay ebedkay anigu naag ma guursan cabdulle oo ma guursanin ma guursanaag haddaada guursanin ii dhaaro aan ku waramo ii dhaaro wallaahi billaahi tallaahi inaanan naag kale kula qaban adiga odagaygaa tahay marka dhaartaadana hadda waa ku qancay qof hadday kuu dhaaratane yaa waa inaad ku qanacdaa a waa ku qanacda maahinoo haa xaaji ii lacagay ii lacagay ii soo tuur qajafta ii soo tuur iyadoo isgaarta xaan kaa rabaa ma taqaan jimcaha waxaan rabaa aniyo adiga inaan is aragno oon saas isku aragno aniyo adiga haye haye haye